diyaaradda sida agab caafimaad oo loogu la dagaalamayo cudurka neefbaarka ee coronavirus ayaa maanta soo agdhigatay gigida diyaaradaha Eagle International Airport. Deeqdani ayaa waxay ka timid dawladda Qatar taasoo soo gaarsiisay Soomaaliya. Gudoomiyaha deeqdan ayaa waxa goob joog ka ahaa saraakiisha sarsare ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland balse gudoomiyaha deeqdaasi ayaa wali haatan faahfaahin dheeraad ah ka soo bixin intii ay bilaabatay cudurkan isaf markay coronavirus dawladda Qatar waxay kaalmooyin la gaadhay dalalka Tunisia, Algeria, Rwanda, Lebanon, Yemen, Palestine, Albania, Congo iyo Muhammad Somali Television ka caalamiga Star TV Hargeysa.